وزير كحجينك وزارة دور مرين تجديد كي يجدد كسومالي لان سهل محمد شامع ورئيس جاركوسي تلفزيون كاري المجلة دبرعه أي مركي جور رئيس وحوى ساعد وواحد لي دور شاي إمام القبلات كبتلان كقبتين مجلة دبران دور شدع سوى إمام القبلات كبتلان كدور تان ما يريس دو كلام أيور كحجين هذا با وزير كحجين ك وزارة دور مرين تجديد كسومالي لان أي أرنتني قاشان كود ضروري قف كبين هذا كاهي وحدون وشيء كن كرا ندت كد دكان كاه وده أول شيء قبل كا برضو أياد استور دورتي لكن دلك هو سومالين دتكون سومالين ده ما عيدا يوالس كوف صدا وحير ربو وحن جعلها هاي ومدو حقيقة ومغتا لكن وركا اسكا بدن عبا شيغشد و بدن تهي و حميشا دي مانتا ددقان كميدي و حدونا نهتبان ايين سومالا نهكا شيغان ايين و حيساميين انا يكودو واغان يرادان قولة دقان بان ميشا كردو واغاني تدن نكو مرتكليين هوشاسي ان شاء الله وحين ليه هاي هول لي افكار لغا يروي مدن وسر واحد جرتا مدوينكي ودنبيي غوبلدا بريغا فرت لوغو فيقيا بل غوبلدا بريغا حالادود ما داما فرت لوغو غوديا بل كورن حالادود اديغا كوسغنا وسر غوبلدا بريغو وا دي وا غوبلا ادو فوق رنتي مغال ما حدنا حالادودو وها وي حالاد غودهان نبدغليد وي فيعانتا وحبيرات عدرتا خلخل كما جيران انت غولد ان درس كنا اي كودودو او اه ان حاله ابور يا وحدون دون ايا كجيرتا ايغانا وحان او باقيا نبد ان انو كو جوغنو وان امدا كا الهالينو ديبتا يو ان انو وخ باربارو او ديب يو شقاق رادينو waxay ku wacantahay labadeedaba noogu fiican tahay inaan nabadgelyo aan nabadgelyo deris ku ahaano dalkaasi waa Soomaaliland dadku waa Soomaaliland laakiin socod badan iyo maritaan badan oo ay sameeyaan oo aan waxba ku kordhinayn toban wasiir ma sheeganayo wax isku soo raaciyaan waxay dhaayaan meel baanu waxaanu ciidan baan wareejinay waa dad maray loo geliyay degan baan dhisnay waa wax uun de ah dandansi marka dadka deegaanka waxaan u baaqaya nabadda hal ilaaliyo wixii nabad xumada keenayna waa aragtaan hadii cagta laga deen waayo wax cag badan baa imaneysa mudane wasir waxa jirta oo aad ka dhawaajisayna wasir reer imaadeen baran oo sheeganayaan xukuumadda Soomaaliland mi ka joojin kari weeydii xuduudkeeda inay wasiirada maamul goboleedka Puntland soo gaaraan balan nimanka baradha Soomaaliland weeye xadkuna waa ka sheeyaa annagu waxaan ixtiraameynay dadka deegaanka ayaan ixtiraameynay laakiin hadii ixtiraamka la isla garan waayo waa imanaysa deen xadka iyo cid aan dalka iyo dadkaas aan ahayn inay sidiman waa taas ay rajaynaynaa laakiin umada bulshada deegaanka ku nool baan ixtiraamnay nabadgelyaanu anagu raadinaynay laakiin nabadgelyadii waxaan aragnaa in la rabo in la ciideeyo oo dandansi badani uu jiro taayadana insha Allah waxay noqon doonto inaanu insha Allah wixii ku haboon aanu ka qabano insha Allah mudane wasir su'aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhawaan shaqaaqa ka dhacday oo waliba qofii ku dhintay shaqaaqada ka wasiir ku xigeen ahaan waad ku sugnayd bal ka waran xaaladii shaqaaqadaas waa runta muddaday meesha aan joogay awla waxaan tagnay hawlo dayactir wadooyin hawshaas nagu dul dhacday guud ahaan horta uu mahad celinaya dadkii mas'uuliyiinta gobolka barasaabka ugu horeeyo taliyaashi ciidanka maayarkii runtii sharaf fiican baa hawshaan ka qabannay ilaahayna waa nagu guuleeyay waxaan aad iyo aad u sii mahadcelinayaa bulshada reer Sool oo haddeer tubtii nabadda
agta saartay oo u muuqatay nabadgelyo waxaan lagu helin inaan dhib iyo shido lagu helin baa u muuqatay. Aad buu mahadsanyahay dadka gobolka Sool, shacabka aad baan ugu mahadcelinay odayaashii, guurtidii, raggii hawsha nagala hawlgalay oo nagu karaameeyey inay wax ka qabtaan, iyadoo jiraan dad rabay inay xoogay qarafka ku qabtaan ay jireen. Laakiin odayaashii deegaanka ku sugnaa aad ayaan ugu mahadcelinayaa, hawl badan bay ka galeen, hawshaana way dhammeeyeen, guul bay ku dhammaatay. Guusha inaan dib looga soo noqon oo horey loo socdo, nabaddan la ilaaliyo. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka caalamiga ee Aerial, Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.